saxaafadeed kan ay si wada jir ah soo saareen xisbiyada kulmiye u cidiyay wadani oo nuqul ka mid soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka Star ayaa waxa u dhignaa sida tani heshiiska xisbiyada qaranka ee ka qaybgalinta haweenka iyo beelaha gabayay masharixiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka fardha xisbiyada qaranku markay ku qanciyeen inaanay suurtagal ahayn ka maqnaashiga haweenka iyo beelaha gabayay golayaasha ee golayaasha muhiimka ah ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka saddexda xisbi qaran ee kulmiye u cidiyay wadani waxay ku heshiyeen qodobada soo socda inay doorashada golaha wakiilada ee soo socota ay sharaxaan 18 xubnood oo haweena inay doorashada golaha wakiilada soo socota ay sharaxaan 3 xubnood oo kamid ah beelaha gabooye in doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota ay isku sharixi karaan haweenka iyo beelaha gabeeyo tirahaan iyo beelaha gabay in doorashada golayaasha deegaanka ee soo socota isku sharixi karaan haweenka iyo beelaha gabeeyay war saxaafadeedkani waxa ku saxnaa xogayaasha guud ee xisbiyada kulmiye u cidiyay wadani Hamse Muuse Cabdi Hamse Dalha telefishinka madaxa banaani Star TV.